kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aanugu cusub tahay subscribe saarba meelka furooda u warkii ugu dambeeyey fadeexad xoogan oo soo wajahday filla soomaaliya kadib markii maanta afafka hore ee madaxtooyada bannaanbax ay ka sameeyeen haween iyo caruur agoon ah islamarkaasina ahaayeen xaasaskii askartii ku shahiiday difaaca dalka ama furimaha hore ee difaaca ku dhintay ayaa mishaarkii laga jartay. Haween aad u fara badan ayaa maanta iridda hore ee madaxtooyada laga galay xirtay, islamarkaasina diiday inaysan laabanaynin maadaama ilmahoodii aysan haysanin wax raashin ay ugu gataan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu ballan qaaday askari dan kasta oo ku dhinta difaaca qaranka ama afka hore asigoo la dagaalamaya shabaab in xaasaskoodii ilmahooda ay biilsiisii doonaan. Si kastaba ahaatee, cabashadaasi ayaa maanta soo baxday. Sidaa sawirka uu ku aragtaan ama banaanbaxaasi ayaa waxaa la leeyahay xaasaskani in muddo ah hal sano maysan qaadanin, maalin kasta ballan joogta ah, igu dambeyntiina xafiisadii ayaa laga soo wariyey. Iridda hore ee xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay sameeyeen qaar ka mid ah xaasaskii askartii ku geeriyooday difaaca dalka sannadii lasoo dhaafay, allah u naxariistee, iyo kuwii cusbaybo. Filla Soomaaliya ayaa caado ka dhigtay dhowrka bilood ugu horeeya qofka markaa uu dhintay inuu qof kale naas nuujiyo kadibna albaabada laga soo xirta. Ayaa arrintani waxay iminka ka dhalatay caro aad u xoogan, islamarkaasina waa markii ugu dambeeyey askari ku dhintay difaaca qaranka, islamarkaasina xaaskiisa ay ku dhashay laba mataana ah isbitaalka Digfir. Ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ballan qaaday in askarta ku dhinta difaaca dalka haweenkooda iyo ilmahooda ay heli doonaan xuquuq aad u sarreyso. Haweenkan oo xiray qaybo ka mid ah jidadka madaxtooyada soo gala ayaa sheegay inaysan wax mushaara qaadanin muddo sanad iyo saddex bilood ah ee lasoo dhaafay, islamarkaasina gebi ahaanba ballantii looga baxay ilmahoodana ay gaajo xabadka dhulka ku hayaan. Xaasaskani askartii u geeriyooday difaaca dalka ayaa sheegay in laga soo xirtay dhammaan xafiisyadii dowladda, sidaa daraadeedna ay banaanbaxan u sameynayaan iyagoo codsaday in mushaarkoodii la siiyo, islamarkaasina ilmahoodii ay ballanta ka qaadeen ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula laabtaan raashiin. Xaasaskan ayaa cod dheer ku sheegay inaysan haysan lacag ay raashin ugu iibiyaan ilmihii ay ka geeriyoodeen askartii u dhintay difaaca dalka Soomaaliya, islamarkaasina al-shabaab ay dileen inta badan. Ugu dambeyntii, xaasaskan ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan cabashadooda, islamarkaasina la siiyo mushaarka ka maqan maadaama ilmahooda aysan haysanin iminka wax raashin ah. Xilligana soo dhow yahay xilli Ramadaan lagu jiro, taas ayaana keentay in iminka ay hooyooyinkan cabasho ka hormujiyaan afafka hore ee madaxtooyada filla Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu dhowr jeer sheegay in ay si gaara ugu warqabi doonaan qoysaska askarta ka geeriyooday, islamarkaasina u dhintay difaaca dalka ama u dhimanaya difaaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay arrintaasi niyad jab weyn ku tahay ciidamada hadda ka tirsan askarta dowladda oo cabsi ka qabo in haddii ay geeriyoodaan ay ku dhacdo qoyskooda middaan oo kale, maadaama hadda dhammaantoodba furimaha dagaalka ay ku jiraan ayna u jeedaan dhibaatada lagu hayo caruurta ama saaxiibkiisii garabkiisa ka dhintay oo xaaskiisii ilmihiisii loo ballan qaaday in wax la siinayo ay maanta ku hor banaanbaxayaan madaxtooyada filla Soomaaliya. Taas ayaana sababi karta askarta iminka difaaca ku jirto in ay gebi ahaanba isaga soo baxaan askarta, maadaama loo ballan qaaday la yiri war difaaca gal, oo haddaad dhimantay ilmahaaga dowladda ayaa ballan qaadayso, laakiin saaxiibkiisii darraad dhintay oo maanta xaaskiisii ilmihiisii la dayacay ayuu u jeedaa. Taasi ayaa cabsi weyn ka qabtaa dowladda ama taliyaha xoogga federaalka Soomaaliya in askarta iminka ay arkaan dhibaatada iminka hayo saaxiibadoodii xaasaskii ilmihii ay ka tagaan. Tan ayaa fadeexad weyn ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo asiga si gooni ah u ballan qaaday ciidana aysan ku amrin, laakiin afkiisa uu ku sheegay inuu ballan qaadayo askari kasta oo ku dhinta difaaca dalka in xaasaskooda ilmuhu agoonta ahi ay dowladda federaalka Soomaaliya mushaar joogta u qorayso. Tii maanta ayuu ka baxay. Dhinaca kale, dib u dhac ku yimid imtixaankii dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12-aad iyo 8-aad in uusan ku qabsoomi karin xilliga loogu talagalay taxadarka cudurka caabuqa 19 awgii, waqtiga rasmiga ah ee uu dhacaya dib laga soo sheegi doono, islamarkaasina gebi ahaanba imtixaanadaasi aysan dhici karin ayaa war-saxaafadda lagu yidhi. Waxaa sidoo kale sheegtay in wasaaradda ay ku howlan tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qorshe ay ku sii wadan karaan waxbarashadooda, islamarkaasina macquul ay tahay in qaab online ah ay ku wataan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo tixgelinaysa talooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortagga cudurka caabuqa iyo xakamaynta cudurkani dilaaga ah ee caabuqa 19 ayaa waxa ay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jira diyaargarowga imtixaanka fasalka 12-aad iyo 8-aad in uusan ku qabsoomi karin
xilligii loogu talagalay waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo imtixaanka dib ayaa laga soo sheegi doonaa mahadsanidiin ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka uu hogaamiyo wasiir goodax barre ahna xildhibaan federaalka soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa horay u fasaxday dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago cudurka caabuqa 19 sidoo kale deegaanada ama maamul goboleedyada dhammaantood ayaa laga fasaxay iskuullada halkaasi oo la diiday isku imaatinka ardaydaasi islamarkaasina waxyeelo ka dhalan karto maadaama qof meel kale ka yimid uu soo dhexgali karo ummaddaasi islamarkaasina ku faafin karo soomaaliya ayaa ilaa iminka dhowr kiis laga helay maanta ayaa la sheegay UN-ka ee degan xalana inay qof kale ka hadleen laakiin warbixinadeena xiga ayaan kusoo tabin doonaa qofka meesha uu ka yimid iyo waxa uu yahaybo sigasabaatee soomaaliya ayaa iminka wax cabsi aad ah laga qabin maadaama dadkii uu ku dhacay iminka si gooni loo hayo halka qof kalena uu ka bogsaday si degdega ugu bogsaday islamarkaasina magaaladiisa lagu dayn rabo sigasaba ha ahaatee allaha ka haayo ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida joogaan caabuqa 19 ayaa shalay waxaa dhintay dalkaasi maraykanka waa dhimashadii ugu badneed ee cudurkani hal maalin kun iyo weliba ayaa ku dhimatay dalkaasi maraykanka awal dalka talyaaniga waxaa ku dhiman jiray 900-800 laakiinse kun iyo weliba sidoo kale faransiiska ayaa asigana 1,100 ku dhinteen shalay taasi ayaa noqonaysa labadii dal ee ugu dhimashada badnaay hal maalin ay dhintaan geesta kale cudur daarma u noqon doonaa dowladda federaalka soomaaliya cudurka caabuqa 19 ee adduunka dhibaatada xooggan ku hayo islamarkaasina warbixin xasaasiya laga soo diyaariyey madaxda soomaaliyeed haddii ay cudurka caabuqa 19 moodeen fursad dahabiya oo doorasho dib loogu dhigi karo waxay muujinayaan guuldaradooda iyo guusha mucaaradkooda haddii ay tanaasulaan marmarsiyo dib loogu dhigayo doorashada oo ay taas beddelkeeda la yidhaahdo dadaal waxqabad leh oo si muuqda leh wax uga tara ahan halganka ummaddeeda ee lagu badbaadinayo naftooda iyo maalkooda waxay u noqonaysaa taas beddelkeeda fursad asal ah oo ay ku sameeyeen isbeddel dhab ah oo waxtar leh oo guusha doorashada oo waqtigeeda ku dhacda ay dhankooda u dhacdo ayaa warbixinta lagu yiri dareenka doorashada waxay shacabka u wadaan farxad iyo raynrayn mana ahan farxaddu inay tahay wax mustaqbalka dib loogu dhigi karo laakiin waa bishaaro khayr leh oo loo baahan yahay in waqtigeeda shacabku ay la kulmaan tani waxay la mid tahay joojinta ciidaha dadka oo u farxadooda ku muujinayaan heer qoys mid qaraabo iyo mid saaxiibtinimo xilka wuxuu leeyahay waqti u dhammaado oo loo baahan yahay awoodda in dib loogu celiyo shacabka si ay u soo doortaan madaxdooda waqtigu ma dhammaado oo meelna kuma istaago mana yaqaano dib u dhig iyo soo horumarinba mid toonaba sooyaalka dhacdooyinkeeda waxaa lagu asteeyaa waqti taariikhdeeda cayiman haddii uu dhaco isbeddel waxaa isbeddelaya xaaladii waxaana la gelayaa xaalad cusub iyo marxalad ka duwan tii hore waxaa dhacaysa awooddii oo sidii hore ka beddelan iyo shuruudo cusub oo ku soo kordhaya marxaladda cusub halista aad ka caraysiisid oo dib u dhigista ka liftay waxaa ka khatar badan midda ay wadato timaatada cimri dheersigu wuxuu leeyahay murugo badan oo aad u soo jiidid oo aad u soo joogtid darxumadiisii kaas oo ah in ka badan inta aad xamili kartid ama lagu dulqaadan karo waxaana ka dilaaca danaysiga imaan darida ah ciqaab iyo sumcad xumo ku dhammaata taariikh madow sida ku dhacday Qadaafi, Numeyri, Husni iyo ninka lagu magacaabo Munarag, Saddam Xuseen, Siyaad Barre, Albashiir iyo wixii lamid ayaa warbixinta lagu yiri. Marmarsiyo cudurka 19 ee caabuqa 19 ma noqon karo cudur daar dib loogu dhigi doono doorashooyinka maxaa yeelay doorasho la'aan dowladdu ma lahan sharciyada ay wax ku maamulayso sidoo kale dib u dhigistu waxay horseedaa muran dhaliya maqnaanshaha hogaamineed taas oo horseedi karta mustaqbal madow sidaa daraaddeed dib u dhigista doorashada ma ahan xaq iyo xal wanaagsan haddii aadan awoodin ogolaanshaha samirka iyo dulqaadka guuldarrada doorashada ha ka kallifin inaad gashid doorashada ama ha isku dayin inaad keentid doorasho sanduuqyo codbixin oo qufulan oo fara badan wadata maxaa yeelay muujinta taxadarka ee been guurka ahi waxaa ku hoos kaydsan dhagarta buuxiska
ku shubashada ayaa la yiri ee doorashada. Soomaalidu dhaqanka ku shubashada doorashada waayo aragnimo kala duwan ayay u leedahay oo cid walba waa ay ogtahay culunteeda. Wixii ka dhici jiray baydhabo iyo dhuusamareeb ayaa warbixinta lagu yiri. Warbixintani ayaa waxa uu ka qoray ama uu qoray Professor Saciid Ciise Maxamuud Minneapolis USA asigoo jooga, maadaama arrintani oo uu ugu leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay cudurka caabuqa 19 marmarsii ugu dhigato islamarkaasina ay dib u dhigto doorashada. Dhinaca kale, Suldaanka Soomaaliland oo ku dhawaaqay waa muqadas uu yiri midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan aad loogu yaqaano Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay erigaasi. Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, oo markii ugu horreysa ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba ay kala maarmi karin Soomaalidu dhibaato kasto oo ay soo kala dhex gasho, isla markaasina ay waajib tahay in dib loo furo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu Suldaanku sheegay in odayaal dhaqameedka ay leeyihiin go'aanka samirka bulshada, maadaama ay ka taliyaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qayb geliyo wadahadalladaasi, ayuu yiri. Suldaanka ayaa waxa kale uu farriin adag u diray dadka uu ololeynaya kala goynta ummadda, isagoona xusay inay dad wada dhashay yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya, balse ay siyaasaddu isku qabteen nidaam gaar ahi oo bulsho reer Soomaaliland ka madax bannaan. Suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yiri ma xukuumaddu unbaa keli isaga dhigaysa wadahadallada, anigu waxaan qabaa in wixii siyaasadda ay ka hadli karaan odayaasha dhaqanka. Anigu waxaan leeyahay salaadiinta ayaa laga tegin ee wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland ha lagu soo daro, cidna nagama mamnuuci karto, ayuu yiri. Wadahadallada waxaana ka codsanaynaa xukuumadda inay nagu soo daraan wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmayso, ayuu yiri, meel kasta oo ay kala joogaan, dhibaato kasta oo ay ku kala timaado, waxaan diyaar u nahay inaan si fiican uga qayb qaadano wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Wuxuu intaasi ku sii daray, Suldaanku dadka madax dhaqameedku ayaa xukuma oo ay u dhaqmo ayay u hoggaansami karaan nugul yihiin ama ay u nugul yihiin. Marka madax dhaqameedkeenu haddii loo dhaga nuglaado, waxay soo dhaweynayaan wax wada qabsiga ummadda markii horeba Soomaaliya isku ahayd. Maanta ninka yiri waan ka maarmay been buu sheegay, Soomaali ma kala maarmayso. Marka waxaan leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland waa muqadas, in aan la dafirin karin, ayuu yiri. Xukuumadda Soomaaliland oo daba socoto hadalka Suldaanka ayaa shalay sheegtay inay tallaabo sharci ah ka qaadayso Suldaanka guud ee Soomaaliland iyo odayaal dhaqameedka kale oo ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland, waxayna xukuumadda Muuse Biixi la xiriiraysay baaqyada odayaasha dhaqanka qorsha ay sheegtay inay dabada ka riixaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Suldaankani ayaa iminka waxa uu dhoon dulelaa in ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay midnimadooda.